maanta oo taariikhdu tahay 4 December 2022 marka la waxaan joognaa saldhiga booliska degmada caalamiga ah ee diyaaradaha aadan cade halkaas oo ku soo bandhigi doono ee noocyo iyo anwaac kala duwan oo kamid ah daawooyinka loo isticmaalo muqaadar ahaan wa daawooyin kuwaas oo loo isticmaalo muqaadar ahaan ee dhibaato badan ku hayso umadeena saldhiga booliska ee garoonka diyaaradaha aadan cade ayaa gacanta ku dhigay ee noocyadan oo ah daawooyin laakiin loo isticmaalo muqaadar ahaan كواس او كلا اه ترامادول كابسول نوعيه داوين كان يكليهين ايا اه ترامادول كابسول او بغول ملغران اه او يسو ساعتو شركة دا فين زين فرما ايو كونتون ملغرام او اسلا ترامادول اه او ليرا دا سيمادول او يسو ساعتو شركة دا سيمادول وحاكا لطون هل كان ساعتو جي دان ان كسو بندقى نامانتي كودوين شروبا اه او ايدونا لبان نوع اه او كلا اه بنيلين original iyo codeyn oo ah shirubooyinka iyagana loo soo saaray in daawo ahaan loo isticmaalo laakiin loo isticmaalo si muqaadarad ahaan waxa kale to halkan ku soo bandhignood arkaysan cirbada leeyraado betadiin oo idana 100 mg ah taas oo sidoo kale tay soo saarto shirkada Mertedel Pharma waxa kale to halkan hortiina ayaala cirbadaha nooc tramadolka ee leeyraado Rabadol oo ay soo saarto shirkada Radiance Pharmaceuticals Company oo dhamaantood ah daawooyin sifa sharci darro ah looga soo dejiyay gegada diyaaradaha aadan cade kuwaas oo loo isticmaalo muqaadarad ahaan waxaad ogtiin la socotaan dhibaatada iyo xajmiga dhibaatada inta la eeg oo umadeena ku hayaan kaniiniyasha noocaan ah walow ay leeyihiin faa'iido kale oo siyaabo kale loo isticmaalo laakiin haddana marka loo isticmaalo si ka baxsan sida caadiga ay dhaqaatiirtu dadka u qoraan ayaa loo isticmaalaa daraagis ahaan waana arrin ayaamahan dhow soo badanaysay sidaan dhowr jeer hore u sheegnay muqaadaraadku waxay yihiin faktorka koowaad ama qodobka koowaad ee saameeya in dambiyadu ay dhacaan ama ay gudbaan ama xeerarka dalka lagu xadgudbo marka shirkadahan ay ka mid tahay shirkada Zain Pharma iyo shirkadaha kale la halmaala ee daawooyinka noocaan soo saara ganacsata Soomaaliyeed ayaa dalka keenta daawooyinkan oo sifa sharci darro ah dalka ku soo gelisa ciidamada amaanku waxay waajib cad u qabaan inay kula dagaalamaan wax walba oo dadka dhibaato ku ah maxaa yeelay hadaan cid oo golnahay inay dadkeena dhibaatooyso lama inaan dagaalaneen qawaarijta al-shabaab iyo wixii la halmaala marka waxaani waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka dhibaatada ku ah waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan u baahanahay in laga ciribtiro maadaama garoonka diyaaradaha ee aadan cade iyo dekedda caalamiga ah lagala dagaalamayo waxay u beddesheen inay dhulka soo mariyaan sidana horadii kugu sheegay daawooyinkan iyo tabahan oo noocyo kala duwan oo muqaadaraadkan oo ka mid yahay drugskan oo ka mid yahay siyaabo kala duwan iyo xilliyo kala duwan ayaa gegida diyaaradaha aadan cade lagu qabtay qaarkood ayaa gobolada dalka u socda qaarkoodna iyaga oo si fashan ay daraa dalka ku soo galaya marka waxaan uga digaynaa ganacsata Soomaaliyeed ganacsigooda iyo maalkooda gelinaya wax muqaadaraadka oo shuruucda dalka u yaalay qawaaniinta caalamiga ah inaan ogoleyn sharciyada Islaamku inaan ogoleyn taasoo dhibaato ku ah dadka inay ka wantoobaan ciidamadana waajib cad ayay u qabaan inay la dagaalamaan muqaadaraadkan iyo kuwa kale la halmaala si badqabka umadeena aan u ilaalino wa maasantiin salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh